waxaan salaamayaa wasiirka gaashaandhiga barasaabka gobolka awdal barasaabka gobolka salal gudoomiyaha banka dhexe agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda maamulka degmada saylac odayaasha dhaqanka ee gobolka salal marwooyinka sharafta leh ee xafladan qurxiyey waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan dareemayaa farxad weyn waxay ii tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galo xafladan loogu talagalay in lagu furo mashaariicdan faraha badan ee xukuumaddu ay ka fulisay degmada saylac gaar ahaan banka dhexe anigoo ku hadlaya shaqaale weynaha banka dhexe afkooda iyo agaasinka sare ee banku waxaan aada ugu mabsuudsannahay oo aan tan iyo mid ka badan aan danaynayna inaynu gobolku ka fulino dhismahan cusub ee maanta gobolka aynu ka dhisnay kolley siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyneheena sharafta leh mudane muuse biixi cabdi waxaa number one ka ah in ilaha dhaqaale la kobciyo goobaha dhaqaale goobaha dhaqaale ee xukuumadduna la gaadhsiiyo min magaalo ilaa iyo tuulo marka maanta in la soo gaadhsiiyo degmadan saylac waxa ugu badan ee maanta laga furayo waxa weeyaan waa goobihii dhaqaalaha hadday noqoto wasaaradda maaliyadda iyo hadday noqoto banka dhexeba insha allah marka inagu markaa si gaar ayuunu uga calaamadeysannahay dee waa wasaaradihii kale xukuumadda tan labaad waxa weeyaan degmadani waa degmo fac weyn waa meelihii ugu horreeyey ee xadaaraddu ay ka timid geeska afrika taana maanta way ii muuqataa idinkuna way idinka muuqataa soo dhaweyntiina quruxda badan aad noo samaysay inay ka muuqataa xadaaraddiina waana degmo ku caanbaxday ama gobolkan salal iyo gobolka awdalba waxa weeyaan waa labada gobol ee caanku ku ah xagga aqoonta iyo cilmigana waxaan rajaynaynaa insha allah inaad noqotaan aadna dalka ku hogaamisaan ilbaxnimadiina iyo aqoontiinaba kolley waxaa soo socda fursado badan oo number one ay ka yihiin waddooyinkan socda iminka la dhisay waayo magaalada saylac waddooyinkeedu waanu aragnay waanan u baahnay inaan soo marno qaarna dhismaa ku socda qaarna xukuumadda insha allah way ka tashan doontaa waxa weeye mashaariicdaasi iyo aqoonsiga inoo soo dhowaan waxay number one faa'iido ugu jirtaa gobolkan salal maadaama uu yahay gobol ku caanbaxay xagga xeebaha iyo dekeduhuba aadna waad ugu mahadsantihi waxaan kaloo madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland halkan uga mahadnaqayaa mar waliba sida gobolkan uga soo xiro wasiiro aqoon badan leh oo uu ka mid yahay wasiir roob leh waanan u hambalyaynaya madaxweyne qalinkaaga mar waliba wuxuu qabtaa waa dhalinyar waxaanan wasiirka u rajaynaynaa insha allah inuu noqdo mid dalka ku soo kordhiya waxyaabo fara badan ama horumar fara badan adinkuna waa idinkaga mahadnaqayaa soo dhaweyntaadna soo dhaweyseen waxaan idin leeyahay ballanteennu waa horumar wax soo saar xagga dalagga iyo kalluumaysiga insha allahu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilegteeda intuu soo gudlanayo
هذا البقم هجر اللي يكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو وررك عيارها يو أونلاين جيمز كا هذا بمحمل صوغ الشجور جاجا حفيز كاجا يو جوبت هذا الشقو فضلا نجلس سحرين نمبر كجابن 121 أبشر مكو كنا جدا بريس كدي أبو ها أبو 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 كل دي كلاسار أيام